السلام عليكم وعلي السلام الأمان. أمد الصوماليات وايد السلام مال كستا جوكتان سلام وحد بسلام هي مسلمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قاعدة بين مد إشي جاي والنهي واجبين هاي أمين. هذا الحتى ما كرو حشي حتى ما كساي وحنكو هل ما كساي وحرب أنا وتعسي ومد الصومالية ملك استجوكتو وحاملنا تعسي ذا أنا كرني نوتالا هل قف موتالو هل قبيل نموت هالو لكن محمد لنا قرن نوتالو قرن صومالي دين التعسي وتالو لالي يا لو حك دي قعد صنايا دتك مقدش جوجو دتك مقدش جوجو وحك قعد صنايا واقحمنا إن هذي كفقنا أنا كنا حيد كعاون كرنو هذي كعاون أنا إلى هذي عاوي إلى هذي عاوي كرو إلى هنا آمن تان إلى هنا تلاذ سارتان سبحان قادرك وحن معجز سواي هذا فهمي سينا دي كالي معجزة واي قف قصتو إسلاني قف قصتو إسلاني وحوك نحواي وحاك عدسنايا ومد صومالياد ومال كستو جوكتو أدونك ومد الصوماليات وحاك عدسنايا مدحوينها رئيس وسارها مامولك وذاددا شيقضا ومد الصوماليات وحاك عدسنايا هل مالين وحارب نواسكو وعنا صوما هل مالين وحارب نواسكو شيقنا مدهر هذا اسكو وعنا وحجر واسكو وعنا هل مالين ومد الصوماليات ولا ليالو الدوكا ولا اللويا وحمان تنودع وجدين ومد الصوماليات ملك استئجوكتو مدحوينا فرماجو يريسي وسارو يشي قياشا معام وذاددا إني هل مالين أمد الصوماليات ملك استي جوكتو أناكو إسود أوك علوش إني فرنتا إنا هل مالين إلهي درتيس أصونو ولا ليالو هل مالين هل مالين إلهي درتيس إنا أصونو أو إلهي أعنقون هل مالين وحوين ماها لكن هل كاس مالين اي امد الصوماليات اي صونتي اي الهي درتيس اي صونتي اي علوشو دي اسكفرتي اي وضا افران الهي دنبيقين ميبي مركز انو نقا عفيو او الهي عفيس ودي سنينا مالن تاسيتو مفهنتين ان الهي معجزة ذا نوها بستي إلي معجزة نوها بستي this is not normal واح أدونك كردع ماها واح صومالي ذو كل عيو واح أدونك كردع ماها أدونك واقنول نحي ودن كينا واكسو قحني قرباها دادك جوغا آمان تاني متلويا
maxaa qurbo joogaa dadkii waddanka ay joogaa saas loo galo yaabe anoo u jeedaa loo galo yaabe saase wal anigu u dulqaadanayo dadka kale hadday u dulqaadanayo anigu u dulqaadanayo maan u adkaysanayay mana ka aamusayay wax kastana waa ognahay haddaa soomaalinaha indhaha miska dabolina wax kasta waa ognahay soomaaliyey indhaha intaa furataan oo maanta wixii dhacay maantay 14-ka Oktoobar soomaali waxaa rabaan meeshay qabiil ka xusaayeen iyo ree hebel ka xusaayeen 14-ka Oktoobar noloshooda calooshooda inay ku taalo labada cunug oo hooyadood shaaha u gadaysay yaa shaaha u gadaysay ku korinaysay intii loo soo sheegay hooyadood baakad meedkeeda waa kale iska daabinteelen baakad ku soo qaatay soomaaliya taas hadda ay lowdaan uqubada way idinku sii dhaceele oo tan mid ka darlaa idinku dhacee soomaali kasto qarciya oo waalis dilaa laakiin tanoo kale adduunka ma ka dhicin in my life intaa noolaa tanoo kale ma arkin inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahi rabbiyo raxmaano adaa nool oo noo jeeda rabbiyo raxmaano noo naxariiso meesha nalaga heesta adaa og rabbiyo san maadun يا الله يا رحمة يا الله يا رحمة اتق الله ورسو مالي إلهي تأنو قطين هالمالين إلهي هالمالنا أصونو إلهي درتس انتا هالمال أصونا فك اسكعرنو إيه ديمنك انتا اسكعرنو صدقاء بعصنا هالمالين لي أصونو بس يا الله يا رحمن يا رحيم اتق الله سبحان الله يا الله سان ما ندم بي الصومالي واوجد دا الوغ دلوية واوجد دا الوغ عنوية واوجد دا اي استيل واحد تاني تاني ريهبل اي ما تلاك ريهبل مدمن افر باري عدنت صومالي عدمت واحد everybody adinta qabiil kasta adinta maanta reebel ma adinta maanta no soomaaliya adimata antaa saaciile adoo taagan in dadkaada saas loo baabiyo ciil waaye wixii ka dambeeya markino human right aa jiro ilaah u jeedo maalinta qiyaamaha la soo istaajinaya maalinta qiyaamaha la soo istaajinaya ma fahanteen laakiin idinka inaa wax fahantiin waaye idinka soomaaliye oo waxba fahmeen oo iska socdo dhulkeena batroola ku jiro dahabaa ku jiro dollaraa ku jiro intaba manoolo ongolo waaye dadka kadna beegaa ogtiin iska celiya reebel maalinta ma taagno weligeeba aan reehebel maba aaminsanayn ba weligeeba wax maysan aan reehebel soomaalinima aaminsanay ma fahanteen weligeena soomaalinima aaminsanaa waana u dhimanaa soomaalinimanimo hadda xataa wixii daawanaa ay daawadaan waa u dhimanaa kii waxaa sameeyey wande ilaahay anaha ila kulansiino waa u dhimanaa soomaali waxa meesha ay soo fadhiisiin soomaalinimo waaye labadeeda wiil ay lamid yihiin maanta aan dhalaani waxay hooyada shaaha karinaysaan ay dhaanta male amba ilmeega u shaqaystaa maalin kasta imagine that waaidin barya soomaaliya waaidin barya walaaliya itiin waaidin jeclaa anagle walaale anagle saa dhibnoo heysta anagay taxsinoo taala maanta
anaka dhibaato naysata, anaka dhulkeeni dadki masaakiinta shaqaysanaysa la dilay oo jidka shaah iyo bac iska karsanaysa, maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen dadkaas? Dowlad may ku jiraa, wax may ku jiraa, maxay sameeyeen bal dadkaas? Aba lagu dilee waaba dhimane, maalin lee dhimane, qof maa dhimane bo, qof kasta waa dhimana. Maalintu ilaahay u qoro dhimana, intaasna ilaahay u qortay inay maalintaasita naga tagaan Soomaaliya. Ma fahanta, ilaahay u naxariisto, ilaahay jannada ka waraabi masaakiintaas. Gacanta ka xaqdarantishe, ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Idinkana waxaa idiin sheegaa, waa idin baryaa hal maalin aan wada soonno, ilaahay dartiisa u soonno. Ani intaasna idinku soo kordhiya inaa hal maalin ummadda Soomaaliyeed meel kasta shiiq iyo shariif iyo shaydaan xataa haduu nagu jiro kulligeen aan iska soonno hal maalin, ilaahay dartiisa u soonno balaalmar. Caloojeen aan isku furno, wixii nagu jiro ilaahay naga bixiyo, ilaahay naga bixiyo, waxa nagu jiro balaaya nagu jirta, ilaahay anaga bixiyo, ilaah anaga bixiyo, ilaah anaga bixiyo. Masaakiintaasna bliis, qof kasta wuxuu ku caawi karo, dhiiga duu shubi karo, haddoo ilaahay wax siiya asiiyo siiya iscaawiya. Idinka wax isku dara, idin kale wax isku dara Soomaaliya, waa ujeedin sida lidiin baabiida lidii cunooya, dhiiggiina la cunooyaa, idhacankiina hilibkiina la cunooyaa. Waa idin baryaa, idin kale maarkino iscaawiya. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare keliya wax ma qaban karaan, waxay qaban karaan male. Masaakiintaaseta ayakaala aaba shimbir camal loo gaadgaado ayaa kasta yaray noo qabteen. Marka waxaa idin sheegaa, idinka maarkino mid kasta ha istaago, aan wada istaagno dadnimo iyo dalnimo, iyo inaan wax nalaga qaadi karin, inay Muqdisho saan ku gubanaynin. Waxay rabaan aan sameeyaan inaan saan ku baaba-aynin oo ku taagnaanayno, aan tusno Soomaalinimo, aan tusno dadnimo, aan tusno ummadda. Ha arkaan bal Facebook dhan maantay Muqdisho, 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 yes Muqdisho. Muqdigo way ka baxay one day, way ka baxaysaa, way ka baxaysaa. Meesha loo wada imaan doonana ayada waa dalxiiska, ma fahanteen? Muqdisho way ka baxay one day. Rafaadka raaxa ka dambeeyo insha allah, biidnillah lays baray ilaahay aan u noqono, aan dukano ummadda masaakiinta, aan u duceyno, sadaqa aan la baxno, dhiig ha noqoto, xoolo ha noqoto, wax kasta ha noqoto, dhar ha noqoto, cunto ha noqoto, waxa awoodid aa ku caawi kartid maanta Soomaaliya iyo Muqdisho. Qofkii ka xasdi ilaahay ha xasto, oo qofkii ku qosli ilaahay qabrigaa ku weyneeyo. Waa idiin sheegay, ilaahay ka baqa. Dad badanaa Facebook ku arkay oo qoslaya, ilaahay ka baqa. Oo subxaanallah, ilaahay ka baqa dadaa dhinta maanta, oo meeda yaalo tacsiya taalo, oo ilaahay ka baqa subxaanallah. Ma fahanteen? Soomaaliya hal maalin aa soontaana waxay idinka dhibaysa male. Ilaahay dartiis u soontaan oo caloosha isku furtaan, balaayadii idinku jirto ilaahay inuu naga saaro horto, anaka iscafino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.